afar sano kadib waxaa maanta mar kale dib u bilowday wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland kuwaasi oo hakaday sanadkii 2015-kii. Wadahadalladan ayaa u muuqday inay ka duwan yihiin kuwii hore, waxaana Soomaaliya u matalaya wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo markii ugu horreysay si wadajir ah uga qaybgalaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wafdiga Somaliland waxaa hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana wehelinaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gill, oo dowladdiisu ay martigelisay shirkan, ayaa madasha ku casuumay ra-iisul wasaaraha Ethoobiya Abiy Axmed iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo madax ka socota midowga Yurub. Shirkan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Jabuuti ayaa waxaa daha furay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxauna sheegay in Jabuuti ay weli rajo weyn ka qabto in Soomaalida ay helaan waddo ay horey ugu sii socdaan iyaga oo wadajir ah si ay u gaaraan heshiis. Jabuutians, we also remain hopeful that our brotherly Somali peoples will find a way forward together and will always stand with you to help foster the best outcomes for everyone involved. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyay furitaanka shirkan ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in Somaliland ay la yeelato wadahadallo furan oo daacadnimo ku dhisan. We are here today to open a long awaited historical talk between federal government of Somalia and Somaliland government to renew our commitment for open and honest dialogue on future relations to achieve long-lasting peace and prosperity for our society. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal dheer ka jeediyay madasha ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsomay Somaliland, waxuuna sheegay in Somaliland ay qayb ka qaadatay nabadda gobolka. Mar uu ka hadlayay arrimaha wadahadallada, waxa uu sheegay inay doonayaan in wadahadalladu ay noqdaan kuwa u dhexeeya laba dowladood, isla markaana la helo beesha caalamka oo dhexdhexaad ka noqota arrintan. Waxuu ku eedeeyay Soomaaliya inaanay marnaba fulinin heshiisyadii horay u galeen Soomaaliya iyo Somaliland. We believe in that the key to sustainable and peaceful future lies in the honest and sincere dialogue between Somaliland and Somalia under the auspices of neutral and impartial international mediation mechanism and a guarantor. Somaliland remains committed to peaceful coexistence with Somalia. However, Somaliland insists in that the dialogue should be two-state process with a substantive agenda that addresses the core issues of the dispute. Today, how can we proceed to this dialogue if the previously signed agreements in London, Istanbul, Accra, and Djibouti were not implemented yet? Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo goobjooga ahaa shirkan ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay go'aansadaan mustaqbalkooda, waxa uuna sheegay in midnimada Soomaaliya ay horseed u noqon doonto horumarka iyo barwaaqo ay gaaraan wadamada gobolka. Si kastaba ahaatee, weli waxaa la sugayaa warmurtiyeedka shirkan, waxaana dhinacyada ay leeyihiin kulamo gooni gooni ah. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Djibouti.